Masantai and maanta oo ah 19 bisha 12aad annagoo fulineyna amarka madaxdeena qaranka madaxweynaha iyo jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha ee baaqi ahaa silqaan oo lagu bilaabay dhismaha dayactirka tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed maanta annagoo ah wasaaradda gaashaandhigga oo ah wasaaraddi ugu dambeysay wasaaradaha waxaan saaka 12kii ku soo dheelmanay tiyaatarka inaan kaalin muhiim ah ka qaadano annagoo ka kooban shaqaalaha wasaaradda agaasimiyaasha agaasimaha guud wasiirka hoggaaminayo iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan oo midaysan saraakiil saraakiil xigeen AFW isugu jirto tiro gaarayso ilaa iyo 2 urur ku dhow oo ciidana ah wuxuu ka qayb qaatay ololaha silqaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga waxay diyaar u tahay inay guud ahaan dalka ay ku dhisaan silqaan maanta waxay kaga dubneyd horena waa looga hadlay waxay kaga dubneyd ciidankii oo band music wato oo isdhiirigelinayo inay wax walba oo nadaafada oo ku xaray tiyaatarka ay soo afjareen marka si loo eego waxa jirta dagaal kale ay ku jiraan hawlahan isqaan iyo hawlahan kale ee ay tirayo sida ay ugu qayb qaadanayaan waxa dhamaantii baad muusiga inay dhiirigeliyaan marka si loo fiiriyo wasaaradii kale oo ay ka duwan tahay mal oran kara waa runta wasaaradda gaashaandhiggu way ka duwan tahay wasaaradaha gaashaandhigga wasaaradaha kale ee dalka wasaaradaha kale ee xukuumadda ka jiro wasaaradda waxay ka kooban tahay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga qaybta shibirka wasaaraddu waxay leedahay talasyo iyo qaybo oo ku baahsan dhammaan waddanka oo dhan waxaan rabnaa marka inaan tusaale ka qaadano silqaan oo ku bilowday tiyaatarka waxaan wasiirku u soo jeediyey in lagu dhiso silqaan dhammaan xerooyinka ciidanka oo burburkii uu saameeyey in dib loogu dhiso ciidankuna ay dhistaan xerooyinkooda qof kalena ay sugin ay isxilqaamaan iyaga nafsadooda iyagoo adeegsanaya awood wixii ay heli karaan ay ku dhisaan xerooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.